بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا إلى سبحانه وتعالى ما عليه علينا سوى فجي درسي غني تفسيركها وقبل أبنا يأيدا كنتا إياك وبعد من سورة الحجر سورة وسورة مكية وحي إن بدن سيدي سورة ذيك ليتو آديات أبنا عن سوامر نيت الماميسا قرآن كريم كأه كارهام غيب تمكي توحيد كأي قضايات كيسي وحي ندم إلا ما أيضا دونيري waa kamita hay ayadaha quraanka ugu kooban ama gaagaaban laakiin wax kasta oo qofka bani aadamka alla xaqiisa ugu baahna ama adoonimada loo baahna u kulminaya nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adabi huwa al-adabul alim ay mad qarkood waxa la soo guuriyay aydan markuu maraya ashirki wadi waayay qof kasta intuu qalbigiisa la egyahay wax dareemaya bani aadamna waxaa ka soo nabi calayhi salaatu wasalaam dadka ugu wanaagsan ka mid ah qof alla soo xasuustay xasuusta alle ku saamoobay saameynta daraaddeed la ooyey todobada carshiga ee biharsan doonta ayuu ka mid yahay wadaag waa rajulun dakara allaha khaaliyan fafaadad caynah xadiidka calayhi salaatu wasalaam ka sugan waa xadiid mutafaq calayhi ah marka aayadda hore waxay tilmaamaysaa naxariista alle uu weyninkeeda حديث القدس باقصة أروري سورة العرب وهو قاردونا والرحمة وسعت كل شيء وآيات قرآن حديث القدس قلنا إن رحمتي وسعت غضبي إله سبحانه وتعالى عرض يسعى دومد ومعرض إلا وحي يرمويا وحي يلي إنت قرآنك قصة أرورتي غضب أدى يرتهي وحي قصة أرورتني وادد حرقها قوستي قال لما ماشي أقول معهم كيرا فتنة بنيت ama ugu fogaasho badneed gaaray aayadda labaad waxay tilmaamaysaa makriga eebbe inaan laga aami noqonin waana imaani doontaa suuratu yuusuf calayhi salaam bay ku imaani doontaa aayado badanna waan soo maray ina rabbaka oo soo marnay ina rabbaka labilmirsaadi baa ka mid ahay inaan alla naxariistiisa waasacnimadeeda uusan addoonka ku kadsoomanin xilmigiisa saa daraaddeed marka wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim waa boris celin maxaa sida iyo waxa xun ay kaa reebaysaa ayadda horena daacada ilaahay subxaanahu watacaala iyo iimaankay kugu xambaaraysaa casharka wuxuu ka bilaabanaya qisada nabi ibraahim calayhi salaam in badana waan soo marnay qaala tacaala wanabbi'hum addoommada alla u sheeg rasuulka suubanow waxaad uga sheegaysaa can dayfi ibraahiima nabi ibraahim martidiisii xaggeeda oga waran suuratu daariyaad waxaan soo marnay almukramiina kuwa la darajeeyey cibaad mukramuun malaa'igta ilaahay baa loo yaqaanaa qur-aankayna ku soo aroortay waa addoomo ilaahay oo karaamaysan sharaf iyo qiimo loo idleeyey alla ayaana sidaa ku tilmaamay cibaadun mukramuuna malaa'igina ay ahaayeen aayaddaasaan ku soo marnay xadiidu dayfi ibraahim almukramiin id goor dakhaluu ay soo galeen calayhi ibraahim gurkiisa oo faqaaluu markaa ay yidhaahdeen salaaman wax baa meesha ku jiro waan ku salaanay waxaan anaga luqadeenniba waan dhahnaa ka af soomaali ahaan diin ahaana waxaa sugan assalaamu calaykum xataa haddaana la joogan guriga marka qofka uu soo galaya waan soo marnay fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayibatan ayaddii qur-aankeeda suuratu nuur baa ku soo marnay axkaamulbuyuuti in badan ka hadashay qaala nabi ibraahim wuxuu yidhi inna anaga haddaanahay ree ibraahim minkum adinkaan haddana soo salaamay oo kooxda ah wajiluuna waan idinka waxaa weeye baqayna wajila calaa wasni faacila waxaa lagu keenaa qur-aanka kuma badna waa cabsi bimacnaa khaafa ayaa qur-aanka ku badan oo qofku wuu baqay daalika liman khaafa waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani yakhaafuuna rabbahum erigaas ayaa qur-aanka ku badan wajilana waa la macnaa wilida cabsida qarsoon oo qofka uu waxa weeye caqlili keliya ka dareemi kara ayaa la yidhaahdaa walihaada wajsi baa haddana jira fa awjasa minhum khiifatan baan soo marnay nabi muuse markii laga hadla calayhi salaam
qaaluu waxay yidhaahdeen laa tawjal ha baqin, innaa annaga nubashiruka waxaan kugu bishaaraynaynaa biqulaamin wiil dhalashadii wiilkaasoo caliimin aqoonyahan ah. cilmiga la sheegayna waa cilmiga alle ama cilmiga sharciga ah, cilmiga adduunya ama cilmiga maadiga dhaliil ma laha. Waa wax wanaagsan qofka inuu aqoonyahan yahay. sharaf cilmi waxaa ugu filan qof kasta inuu sheegto walow uusan aqoon lahayn. jahli waxaa dhibaato ugu filan qof kasta inuu diido walow jaahil ba ahaado. qaala nabi ibraahim markaasa wuxuu yidhi isagoo hadalkoodii xoogaa ka daba tagaya, abashartumuunii, ma waxaad ii bishaaraynaysaan calaa am masanii, inuu itaabtay korkeed, bimacnaa maca ayaa calaa laga fasirayaa, maca masanii, maca an masanii anigood itaabtay alkibaru gabow. halkan waxaa laga qaadan xadiidka nabigana uu kusoo arooray ninka waayeelka inuu isku xishooda haddii laakiin uu sameeyay xaradhaaf ama gogoldhaaf wax loo yaqaano, aakhiro wuxuu ka mid yahay dadka ahlunaarka ah, dembigooda aan la dhaafi doonin, jannana aan geli doonin, allana uusan u naxariisan doonin, uusan la hadli doonin. xadiidkii kusoo aroray marka calaa ama sani inuu itaabtay korkeed alkibaru gabow ama da, qofka mar allaale markuu da gaara shahwadiisii way daciifaysaa, jirkiisoo dhan ayaa dabcaya. fa bima, maxay baad tubashiruuna igu bishaaraynaysaan? or aniga hadda dhaqmaad adduunyana waan soo dhaafay, nin waa yeellaan ahay, marka xilliga aada hadda ka sheekaynaysaan adduunye horen waxma dhalin, haddana waa yeel baan ahay. marka way imaani doontaa aayado kale, suuratu huud baa haddana lagu sii faahfaahin doonaa. suuratu waxaan kusoo marnay adaariyaad, walihaada intaan lama soconin. mar kastoo qisada qur-aanka aayad kale ama suurad kale lagu sheegayna ziyaada iyo naqsi labadaas ayay u badan tahay in lasoo koobo, in aan maxaan ku yidhahda lasoo koobin oo lasii ziyaada wax cusub lagu sheego. qaaluu waxay yidhaahdeen basharnaaka, malaa'igti baa dhahaysa ibraahim, waan kuu bishaarayna bilxaqi, wax dhab ayaan kugu bishaarayna, waa runtaa waayeel baa tahay, waayeelna shahwadiisa ma badna, laakiin waxaan kuu sheegayna waa wax xaq ah, alihi weyna waaxidkaa noo soo sheega, annagana ergadiisaa nahay. falaa takun ibraahimna, kamid noqonin ibraahim oo min alqaanitiina, inta quusata, ee ilaahay naxariistiisa ka quusata inaad aragtaan baa laga yaabaa waayidan dambe ee adduunyada dadka ay isku soo bateen, khaasatan communicationka ama xiriirka uu waxaa weeye waasic noqday. dad waxaa weeye xilligii la dhali jiray ama qofka inuu caruur dhala ay waxaa weeye ahayn xagga marka la fiiriyo caqliga bini-aadamku, caruur dhala 50 jir qof ku gaaray abeernimo oo dumar ah inay wax dhasho ma laga yaabaa, 45 jir ma laga yaabaa. cadliga ilaahay subxaanah wa tacaala kuma atiyay awoodiisa, intaba 60 jir intaa reer samaysanayay ama intaa lahaa 50 sano reer lahaa inuu caruur dhala, ragga waxaa weeye qariib ma aha. marka waxaasoo dhan ha qariibsani, naxariista ilaahay addoommadiisa oo dhan bay u waasac tahay. qaala nabi ibraahim wuxuu yidhi meel adag baa la taabtay, naxariista ilaahay oo laga quusta waxaa iskale dadka kaafiriinta ah, innahu laa yayasu min rawxi illaahi, baa imaani doonta. qaala nabi ibraahim wuxuu yidhi waman axadkee baa yaqnadu, waxaa weeye waa musallath yaqnutu, saddexda baa la dhihi karaa, qur-aanka qiraa'adkiisana way kusoo arootay. qaala wuxuu yidhi nabi ibraahim waman axadkee baa yaqnatu, ka quusta, min raxmati rabbii, rabbiga naxariistiisa, ila addaalluuna, kuwa luunsan ee gaalada ee kaafiriinta mooyaane, addoon iimaan le alla naxariistiisa kamaba quusta weligii allihi. intaa mar alaala markay isdhaafsadeen, nabi ibraahim uu dareemay dadkan u yimid oo cadadka intaan leeg oo kooxa inayna keli bashaarada u soconin, su-aal buu marka weydiiyey, waa nin waayeel ah, caqli iyo cilmi macrifa aakhirana ilaahay siiyey. marka cilmigii oo darajo kaamil ah, caqligii waayeelnimada ilaahay siiyey, meelo badan baa ilaah ku ammaan nabi ibraahim inuu addoon ilaahay oo sharaf iyo qiimo la ahaa. meelo badana nabiga ku daya la yidhi waan soo marnay oo waxaa weye anitabic millata ibraahima, nabiga lagu yiri calayhi salaatu wasalaam. qaala nabi ibraahim wuxuu yidhi famaa khatbukum, qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun, baa soo mar aayada iideed baa marka haddana mar 20 qur-aanka waxaa dhici karta hal aayada 10, 20, 30 jeer marka qaar in lasoo celiya, iyada waxba lagu darin, iyada waxba laga goyn. 10 iyo dhowr jeer waa soo aroortay, 6 jeer waa soo aroortay, 30 iyo dhowr jeer waa soo aroortay. aayadda ugu badan oo qur-aanka kusoo laabatay iyada waxba laga jarin, fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaani, waa 31 jeer suuraddaasaa kusoo maray, suuratu raxmaani caza wajal.
قال النبي إبراهيم حيري فما خطبكم أرنكين أما حالكين محويها أيها كوان المرسلون لصدر يو وردتكين بل إيشيا كمشارة ذا وإذن كقدوم نحريس يبنا كمقوسان قال لنا وأن أمن سنة أذن كانوا حد إيشيا كتين وإذن كقدوم محاتين إنتا كليو مسعوتين واسد عقلية بني آدم كقفك ويلك ودريم قفك عن أخلاق ما لأذب دفئ أي أزال وحاو الشيغا إنك أبين وجي إزي كمغتا حقا لغا كدريم ولهذا أنا قوة جامعة دا لحظة هذا التاقن وأن قلب عن حسوس تاقا صوب عن مزاجي وأن أن دالي يرن وصوب عن إنك لأنهن وعير إنن كان قلبته ومرقيسين وجي إزي كأرغايا وحا هايستنا ظروفه سريعة هايستا حافظة بملاحة وغا تشالنج كجرة ninkoo iliya ma had ku dareemtay bar waxa wax ka ma galin ninka wajigiisa arkaya qofka labada indhood iyo waxa laga dareemay dhunta aanuufta mararka qaar way kuu noqon ma taa ma isma sadaradeed markay isaga goono ula baxay oo soo wareystay tabtiye noqotay marka wajiga waa laga dareemay kara qofka baahan oo adiga su'aasha kale xishoonaya oo wax un ama dhaafi shakhsi hareeba ama xishood ha ciliya ama baqdin oo adiga baqay hareebta ama arin kale ha cilisay qofka waxaan qarinaa wajigiisa laga dareemay qaalu waxa yiraahdeen inaanaga ursilna waxaana loo soo diray ilaa qoomi dad xaqii dadkaas oo mujrimiina dambiyaal waaweyn oo ardaala ah ijraamka waa soo marnay wana iimaan doono waxaa loo yaqaanaa dadka gaalnimada iyo sharta waxa weyn galabsaday ayaa mujrim la yiraahdaa ilaa aala luutin luut ninka la yiraahdo waa nabi ilaahi aalkiisii mooyaane ina anaga lamunajjuhum wan korin doona ama wan badbaadin ajmaciina dhammaantood ila mar'atahu waa saddex jeer baa la soo istifnooday haweenaydiisi mooyaane qadarnaa waan jaangoynay oo waana loogu soo dhuftay qadar ahaan innahaa islaanta lamin alghaabiriin cadaabka alle inta ku harta ayay ka mid tahay nabiyulla ibraahim suuratu waxaan ku soo marnay alcankabuud mar allaala markii ay dhaheen waxaan halaagaynaa dadka meeshaan degan qaala ina fiiha luutan sida sidee wafii suurati dhaariyaat sida oo kale famaa wajadnaa fiiha gayra baytin min almuslimiina mar allaala markuu la hada qaala famaa khatbukum ayuha almursaluuna qaaluu ina ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin linursila ilaa aakhir alaaya saa daraaddeed marka waxay dhaheen nabi luut dadkiisi mooyaane marka aalka laga hadlayo maqaamu ducaa ama meeshan oo kale waa inta isaga ehelkiisa ay caruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo wixii ku hoos noolaa mulkigiisa ama gurigiisa la noolaa iyo wax alaala wixii isaga rumeeyey maadaama uu nabi ilaahay yahay ehelkiisa bay noqonayaan saa daraaddeed baan gaari doonaa suuratu huudin calayhi salaam nabi nuux markuu wiilkiisu yiri ina bnii min ahli waxaa la yiri innahu laysa min ahlika ehelkaada maaha ehelkaada inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu intaasaa ehel kuu ah markii laga hadlayay baabul walaa walbara qaaluu waxay dhaheen qaala nabi ibraahim wuxuu yidhi innakum adinka maya falamaa goortii jaaa uu yimid dadkii lasoo diray oo raxanta ahaa aala luutin ama wafdiga eeba luut waxaa weeye aalkiisi falamaa goortii jaaa uu yimid aala luutin nabi luut aalkiisi almursaluuna kuwii lasoo diray nabiy illaahi luut bay ku soo baxeen taqriiban ambiyada ilaahay saan soo marnay khaasatan zamankaas waxaa dhici kartay nabi imid labaad imid saddexaad inay jiiraan yihiin way dhici kartaa waan soo marnay ayagoo laba isla socda ama rusul uu nabi soo diray oo dhowr xabo isla socoto degmooyin dhex maraysa saa daraaddeed mar allaala markay u yimaadeen qaala nabi luut wuxuu yidhi innakum dadkiinan kooxda oo noo yimid qowmun dad baatiin munkaruuna aan la garanaynin dadka deegaanka ama waxaa weeye waddanka deganaa oo waxaa weeye residens ahaan u degana ama waxaa weeye dadka asalka ah ma tihiin qofka jibriil markay saxaabada tilmaameen maxay dhaheen rajulun kadaa wakadaa markay dhaheen walaa yacrifuhu mina axadun dadka qaarkood tilmaantooda waxaa lagu garanaa wejigooda ninka waa nin reer hebel qabiil hebel iska siiya ama waa gobol heblaaya shakliga bani aadamka wejigooda la kala garan dharka ay xirtaan ayaa la kala garanayaa gobolada ay ka imaadeen mataa masma waddanka markaas ka baxday waddanka kale markaa tagaysa xataa dadka ayagoo bani aadana wada labisan isku dharma dharka laga xirta waddankan caadi oo loo soo dhoofina caalamka waddanka jiiraankiisa wax badan buu kaga duwan yahay wejigana sidaas ayay dadku u kala duwan yahay marka waxaa ku yiri dad la yaqaana ama dadka meeshan deegaanka u dhashay ee aan iska warqabna ma tihiin qaaluu waxay yidhahdeen bal
إنهاي ديجان كورك هذا داء جئنا كوهان كولن مت بما شيء كانوا أي أهذين كون ديجان كذا في شيء قد أحدث يوم ترون قوة شقية وح أذى الوجود بيني بام كولن مت صورة القمر وأن صامرني أي ويجي ماذا شكل صورة هود نسيت أكله ويكرر عيدون تا حاجة تصوير كمان كل هذا وإلا صورة موضوع ويسوق على بسيه وحاله النتيجة بيسير قلنا أما صورة هود وأن قاردون إن شاء الله صورة القمر مرة لا لما كي ويجي ماذا هندت كبالوش يعني صورة كلا أيده شكل دير بالوش يجي دونا وآتينا كواح أنكول النمت بالحق نبي عليه الصلاة والسلام ولعلن كرخدابه رسولك الله وحن أذيك وحاوي هذا أنقوش يغين إساق وحقا وإنا أنقنا لسادقون وحن كوش يغين كو وكرون شيغا أيانا وصورة القصد بانكوس أمرنا نبي الله من شاكت وما كنت وما كنت وما كنت إلى سد حايدك وما كنت بجانب الطور وما كنت بجانب الغربي إلى آخر الآية ألوح إليه أما نبي لوض وحاوي وعيلي وملائكة هذا الكيدين وآتيناك لوضو أن كل نمت بالحق وحدبه وقال لنا وحي كوبين سئنا أنا قصونا وإنا أنا قل سادقونا وحي شيغينا نكوى كرون شيغينا ومحل سمينا يا محل نولة مادين فأسر لد علم بأهلك تدك هذا بقدع قبل ومن الليل هبينك كميدة واتبع رعد بارهم قداش هذا ولا يلتفد يوسن إيجن منهم حقين حالك هذا أحد قف يوسن قدال من العسلين وامضوا آذا حيث حلك تؤمرون الذي فري دقوينك أي دقنايين إن بدنا صامرني وقالولك هذا أرده حيا لفظة بغرطوية أردن إيا سعود ماشي إسكا قبطان لكن قدها أردني أبداً تهي وقالول حدود هذا لفظة ودن باقوما عام ترابت أي ذهي الشام حق يدي أردقاقين جزيرة حق يدي لوم سودقا جنين قدها قل شام حلك أردقاق هلو حولي ونبئهم وحوي أشاك ومدى عن ضيف إبراهيم ونبي إبراهيم مرتديس شرفت إيقيمها لهيد وغشاك إذ قر دخلوا ويسوقلن عليه نبي إبراهيم قرقيسة فقالوا حيرا سلاما وانكو سلاني قالوا حيرا نبي إبراهيم إنا أنك خير إبراهيم هدانا منكم حقين وجلون وان كبغينا بمعنى تدكو حي أهي مجيوادنا للن يرى أي أمغدين باديها قفك تقياما كسو كروية غانا لما وقت قف كودكوا صباحا إن بدن قلنا ها مغربك أما سلام الصبح قف كل بدن حلو صعدا إن بدن سامالي لو أي باس يسكتان دقوله بشكل جيس عوا كير مغدا أما توجا لوم لين أما وحيد أهان وملك كوكو صكلا وأي باس يسكتان مركو حال دم إن كوا إن مرك رير كل جنوا لين هدي مرك وح أنت اللي سي مرت أهان لا صار ورير كج عنده وسمي أنت بدن ما بحسد والله قفت أم والدنا تاريخ دلما هاي إن قوش هذا أنت كسوه فريستي وحلا لوح إلهي سبحانه وتعالى كسي وحكوة ذاك كما بحسن سادرادة دا مركة توقيت أقويها كأما تغانقافك وحلو دعا ريرها أي نعرمان دعانك وذو إسكيلاني وارن مجرب عرفك حتى لو دارين نكا مركة كوح دلن يرا خصوه بعدي وانين جيس وكلقي مال دقن بواها انتانو دلن يرا حلقا إسلا سعودة طبعا إنا هرول لووسي وحيونين ويعدها وأيده سيدنا كسوه مر الأرك صورة ذاته إلا كذا يستغش يقام قالوا حيدا لا توجل هبقا فصورة داري هذا هو رئيس عن سومرني فجاء بعجل سمين إسلام ركب حلس وفريستي وحوي الدبي وحوي هلب كيس الله صلي وكاملة صدر ذات سخن مديسة إيه وهي المديسة عقل أهم بيت سنيسا قل هذا ويدجينا وحيدا ها بقين إن أنا جل وبشرك وانكو بشارين بغلام ويل للشدي ويل كاس عليم فنبي الله إسحاق حي له عن صبر النبي نكلي نبي أو نبي إسماعيل مركلة المامة حليم بلوت المامة حلم بلوم على صورة وانكو صبرني صورة حوي الصافات بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال وحير إبراهيم أبشرتموني وحديه بشارين إسان على أم السنية إنو إتابتي كورك هذا الكبر وقبو وغفك الرقي الدمر ومركو دأقار حقار يحل الشهوة ذي كرماتي سكست وحاوي يؤودان دمجل في سيحوك هارين فبما محيما تبشرون إيقو بشارين إسان سيدا سيدا وهذا العلم أما هو التحقيق ولهذا نبي الله زكريا سأمرني
mar allaal marka la yidhi ilmaad dhalaysaa wuxuu dhaha ijcal lii aayatan, waxaan ku gartay ilaahu isii. Marka su-aasha maaha su-aal lala yaaba. Qaaluu waxay yidhahdeen basharnaaka ibraahim, waxaan kugu bishaarayna bilxaqi war sugan, falaa taku ha noqonin min alqaanitiina, naxariista eeba ninka quustay si kasta usoo daada ha ka quusanin, khayr baa kusoo haleelay. qaala wuxuu yidhi waman axad keebaa yaqnadu ka quusta min raxmati rabbii, rabbigi naxariistiisa xaggeeda, ila daalluuna, kuwa lunsan oo ardaasha ee adduun iyo aakhiraba aan khayr lahayn mooyaane. qaala markaasaa wuxuu yidhi famaa khadbukum, xaalkiina muxuu yahay, ayuha almursaluuna, akhyaartiina lasoo diray, intaano qofka isla socota intaa keli inaad u soconin baa laga yaabaa eh, bal hadday iyo warama maxay idin weheliya. qaaluu waxay yidhahdeen inna anaga ursilnaa, waxaana loo diray ilaa qowmin, dad halaagidood ama dabargoyntood, oo waxaan soo marnay, muhliku ahli hadihi alqaryati ina ahlaha kaanuu daalimiin, dadkan inaan caawa xaaqna, linursila calayhim, suurada kalaa ku soo marnay siday u halaagi lahayn xataa way ka sheekeeyeen. dadkaas waxa weeye qoomkaasoo mujrimiina dembiyaal waaweyn oo gaala ah, ilaa ala luutin, luut dadkiisii mooyaane, inna annaga lamunajuuhum, waan badbaadin doona ajmaciina idilkood, dadka ku haari marka yaa ka mid a cadaabka oon gelin badbaadada, ila imra'atahu, suuratu waxaan ku soo marnay attaxriim, wa daraba allaahu mathalan, iyo daraba allaahu aan ku soo marnay marka, kaanataa taxta cabdayn, imra'ata nuuxin wa imra'ata luutin, halkaasaa ku soo marnay, ilaahay ku sheegay inay naagtaa halaagsantay, halkaasaa ku soo marnay. ila imra'atahu, xaaskiisii mooyaane, wuxuu leeyahay qadarnaa, waan jaangoyni, innaha islaantii lamin alqaabiriina, cadaabka kuwa ka hore inay tahay. falamaa goortii jaaa uu u yimid aala luutin reer luut, almursaluuna, akhyaartii lasoo diray u yimaadeen, qaala nabi luut wuxuu yidhi, innakum adinka qowmun dad baatiyeen, munkaruuna aan la garanayn, dadkii deegaanka u dhashay ee aan naqinay, suuradooda iyo luqadooda iyo waxaa weeye shakligooda ma tihiini, xaggay ka timaadeen oo kalay noqonay. qaaluu waxay yidhaahdeen bal inaan nahay dadka aad adiga hadda sheegtay warkee daa'e, ji'naaka waan kuula nimid, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen kuwan adiga ku beeniyey, fiihi kaa gudihiisa, yamtaruuna, kuwa shakiya, waa cadaabka ilaahay, wa aataynaaka waan kuula nimid bilxaqi, wax sugan, wa innaa anagana la saadiquuna, kuwa run sheegayaa nahay, fa asri, la guuray baa layidhi biahlika, dadkaada, biqadcin, gabal oo min alleyli, habeenkii ka mid a, wattabic adbaarahum, waxaa laga garanayaa ama laga qaadanayaa qofka waayeelka ah manzilada uu leeyahay, ama nabi ha ahaada, ama nin culimo ha ahaada, ama oday dhaqan ha ahaada, waxyaaba brotocol ahaan dadka dhaqankooda asaalatan aan fiicneen, diinta ilaahayna in badan ayba noo sheegtay, yani xaqa ilaahay baa mar walba sareeya, fitrada ay ku dareemaan bani aadam, tusaale ahaan waxyaabaha curfiga oo bani aadamka xataa ay ku kala duwan, waxaa ka mid ah koob shaah markii lagu dhiibo, ma adaa iska bilaama dhigan, ma sidaa siiseen, anaga dhaqankeena waa inaan dhiibin, dadka qaarkood markii loo dhiibo isdhaafin maaha. saa daladeed baa laga yaabaa nabiga way ka sugantay calayhi salaatu wasalaam, isagoo saa u fadhiyay markii loo dhiibay, dhanka midigta waxaa ka fadhiyey oday waayeela, dhanka midaxdana maya, dhanka midaxda waxaa ka fadhiyey ilma oday waayeela, dhanka midigtana ilmaa ka fadhiyey. tayamum waxa la dhahaa jira marka, tayamumkan waxaa la yidhahdaa in dhanka midigta sheyga laga wada, xataa qabla alislaam bay carabta sameyni jirtay, qamrada markay cabaysa oo meelaha hadda baararka hadda caalamka loo yaqaano ama xilliga xaanuuta ay dhihi jireen, markay fariistaan ay baasha soo shubanayaan, qofka qaybina inta badan dumar ay u dhiibi jireen, midigtaa laga bilaabay dhaha. markaasaa waxaa dhacday ilaah qadarkiis, midigtii maalin maalmo ka mid waxaa soo fariistay nin gabadhaanay isku maxaan ku yidhahdaa kacsan yihiin ama isdagaalsan yihiin, dhanka bidixda ay ka bilaabay, kaway dheer uu ka tiri sabantil ka'sa canna umma camrin wa kaana alka'su majraha yamiina, midigaa laga bilaabi jiray baasha bidixda, maanta waxaa ugu bilaabay ana idan leedahay sama. marka wax kastoo qiimo leh sidaasay marka ayaga agtooda way ku weyneen, balihaada dhowr iyo toban sano islaamnimada gudaheeda laga xarimin. saa daraaddeed marka hunguriga ama hadalka waxyaaba fara badan oo qofka isaga hadduu iska bilaabo, curfanna annaga agteenna ku weyn inay wax xun tahay, shareecadana meel fog ay geysay bay ka mid tahay. nabiga calayhi salaatu wasalaam way sugantay saxaabadiisaas isagoo la wada gaajoon yahay hantida inuu ku bilaabi jiray,
wuxuu isaga ka baahan yahay inuu ayaga siin jiray. curfigana waa asaas, waana asbaabta qofka uu bani aadamka qulubtooda ku milkiyo waxa ugu muhiimsan. saa daraaddeed baa markii laleeyay watabic adbaarahum, gadaal adiga ka soco, hore ha socona. waxaale qof baa xanuunsani kara, way sugan tahay nabi calayhi salaatu wasalaam. dadka qaarkood buu gadaal soo socda dhihi jiray, sidi safwaan radi allahu tacaala canhu arda, qisadiisi suuratu nuur baa ku soo marnay. qof baa waxaa laga yaabaa in uu waxa weeye wax ka lumaan, qof baa waxaa laga yaabaa inuu tabardare u dhaqaaqo. way intaba way dhacday, nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaan markii la baxaya qeybta dambe uu la soo socon jiray oo dambe gadaal laga soo soconay. xitaa cadow haddii uu soo weeraro bedelka adi dadka hor ordi lahay, dadka difaacaya waxa weeye galay horigal si waxa weeye ay u badbaadaan ama adii laftaada laguga dayda. watabic raac marka adbaarahum, gadaashooda soo wax weyn baa ku jira in la daneeya. dadkaana naxariis iyo waxaa loo muujinayaa iyo daryeel gooni ahneed. walaa yaltafid minkum axadun, xumaanta meesha ay ka dhacday lama buunbooniya. waxyaabaha khilaafsantay maxaa nir in badan soo sheegnay, arrin xunbaaba dhacday, dad baa waxay dhahaan sheergareeye, waxa weeye cadadka ugu badan hala gaarsiiyey. xumaanta ninka sheegay iyo ninka sheergareeye ilaah agtiisa waa isku shar, bal adiga inaad ka shar badnaataa laga yaabaa. faafinteeda adilo baa ku soo aroortay xumaanta. waxaa ka mid ah soo marnay inalladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu, mujaradu kalaam bay markaa ahayd, fakayfa waxaan hadda la isticmaalaya, hoose cadiba laga yaaba intaas oo kun ama malaayiin inay marta. walaa yaltafid, yuusan eega minkum xaggiina haaluu ka aaday axadun qof waxa gadaal ka dhici doona. wamduu aada xaytu halka tuumaruuna, laydin faray oo kuwan waa la halaagi doonaay ka fogaada, waa ciqaabka ilaahay baa ku soo degi doona. waqadaynaa waxaan u waxyoonay ilayhi nabiy illaahi luud xaggiisa dalika alamra, oo wattabic adbaarahum walaa yaltafid faasri biaalika biqadci min alleyli, waxaasoo dhanba wamduu xaytu tuumaruuna, arrimahaas ma ahe. waxaa kaloo ka mid a anna daabira haa-ulaai, kuwaasi kan ugu dambeeya noolal ahaan, maqducun waa la jari doonaa, musbixiina xilli aroora way waa bariisanayaan. habeennimo marka waxay sameeyeen, habeennimo markay soo imaadeen meesha la yidhaahda deegaankii nabiga uu joogay, suuratu lqamarna waa ku soo maray. walaqad raawaduuhu can dayfihi, habeennimo way isku soo toosiyeen qoladan, xilli waxa weeye gudcurka uu bilaabanayay. islaantan islaan dhib badan bay ahayd, waay uu waxa weeye meedaari jirtay, si haddii maalin la joogana ay u ogaadaan, habeen haddii la joogana ay u ogaadaan. wajaa'a, waxaa yimid ahlulmadiinati, magaalada dadkeeda isaga uu ka yara baxsanaa, akhlaaq xumadooda gooni u degana, kuwaasoo yastabshiruuna waxa weeye farxayaan, oo qaarkood qaar kale u bishaaraynaya. mar alla markay yimaadeen, qaala nabiyullaahi luud wuxuu yidhi, ina haa-ulaai kuwaa dayfii, waa martidaydii, falaa tufdixuuna, waraha igu ceebaynina, wataquullaha alla ka baqo, walaa tukhzuuni, annaha i hoojinina, oo murug iyo waxa weeye tiiraanyaha i gelinina, martidaada in lagu gacan dhaafo waa wax aad iyo aada u xun. walihaada maganta way ku dagaalami jireen bani aadamkii dhaqanka fiican lahaa, diinta ilaahayna meel fog ayay gaarsiisay. caqliga bani aadamka qofka waa yeelka oo ergada u socda lama taabto, si kastaoo dadka ay waxa weeye isu baabi'iyaan ergada socota oo waxa weeye nabadoonnada ah inaan la dilin waa masale qabla alislaam wa bacda alislaam, waa masale mutafaqa cinda ahli alard. saa daraaddeed in marka isaga la handado, maadaama reerkii sheekhiisa uu yahay nabigiisa uu yahay, waa masale ka sii shar badan. bani aadam caadi oo la gacan dhaafa way ka weyn tahay, waa alle iyo diintiisa oo la curyaamiyey. qaaluu waxay ba yidhaahdeen edbdarro meeshay ka gaareen, macaasiyadana markuu qofka daa'ima way dishaa, damiirka ka dhimanaya. qaaluu waxay yidhahdeen awalam nanhaka, warluudow soomaanan kaa reebin, canilcaalamiina, aan lagu imanin, soo anaga kumaan dhihin, cid ku iman kartana male annagana hana soo dhex gelin, cidda allaale cidda ku timaadana annaga shaqo ka qabanayna soo hori kumaanan dhihin. qaala wuxuu yidhi nabi luud, haa-ulaai kuwani banaatii waa gabdhahayda, in kuntum haddii aatiin faaciliin, kuwa wax samaynay. laba macno waa lagu fasiray, warshahwa gudashadeed haddaad u socotaan, dumar buu ilaah ugu talagalay. dumarka isaga ah min baabi alxurmati, nabi kasta ummadiisa wuxuu u yahay min baabi manzilati alabi, nabiga waan soo marnay, annabiyu awlaa bilmuminiina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. qiraa waxaa ku soo aroortay shaad ah, wa huwa abun lahum, waa qiraa'aadka shaadka ah, inuu aabba u yahayna shaka kama taagno. min baabi alxurmati, hooyooyinka
حاسسك النبي وحال الله من باب الحرمة وأزواجه أمهاتهم وهو أب لهم وقردك الأشهاد من باب الحرمة ومسألة متفق وإلا متسح الغراء شاد رادة قبله قد أهدد قوم في سبع أؤها إمامك أما النبي أيه لجد ورد مرك كل أبتا وحن أدح قليزان حارف غشد إسكداي ما قبله سؤال جدا وهذا تقول ربتان كوانا إذن قورن هذا دليل ربتان إلهي كبغ واتقوا الله أنه رؤوس ومر واتقوا الله إلهي كبغ الله عليه سبحانه وتعالى يسوى أنه قصونا وقضينا وحن قارسيني أما أن وحينا إليه نكل إلى ذا نبي الله لود حقيس ذلك الأمر أيضا هو روح الوصول الشيخي أما أن دابر هؤلاء كواسي كان أقدمي دابر كوحل إلى آخر القوم سورة الأنعام يكو إيماني دونتا فقد دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين مركا دابر كو آخر بحاق القوم مقدوع ولا جري دون مصبحين أيوة وبريسنا يحل أرور بالوكا اللي هي عذابك أما إغارضة وحلو يقان ورر وحلق أقدر هبين كنك سوجد ورديها علي ملح واقيا بري يرسعها كيكا ليتنا واقيا كو بري يهد الأغاق أيضا ريرك وحبك ما نيم بامرك فود لقلنا ولهذا سورة العاديات من قصة مال فالمغيرات صبحا تتكا دقالك مرك إلينا أيام بني آدمك هبين هدي الله الدقال ما بيات بالي لها قف إنو سنكبر حين بالغيابا هذه دقالة ما ينفيد كليل اسم الدقالة فيد كليل كوال سوى الجيدان والبقاد وفود كوهاي وحوه اسكي إلالي لكن آخر الليل مركي لقال عرور يا وين ساحدة نفع عن حلقسي هنا نسيد وكالي خاصة المركو قبو يهو لها الجيران ألا وحو لي وحن وحي أن ذلك الأمر أن دابر هؤلاء كواس كانوا دم مقضوع وعلى جار مصبحين أيوة وبريسناي وجاء وحي من أهل المدينة وقال أدت كذي يستبشرون أيوة فرحسن قال النبي لو دحوير إن هؤلاء قوى ضيفي ومرتدي فلا تفضحون فلا تفضحون هاي عبيننا واتقوا الله لك بغوا ولا تفضوني هاي هوجنين وهي مرجنين قالوا حيرا أولا من النهكا سورة هود يكو إيمان دونتا وجاءه قومه يورعون إليه محي أهنجر ومن قبل كانوا يعملون السيئات مركو آيدا معنى هذا وإنك لتعلم ما نريد ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد حما تقفكم مركو لقب سنسيدا سيئن لغن قفكم حانكم مثالين قفك حولها لها توقوا حالي لوحودنا أي ليه وقوا وحو إساق قدنا يستماله هل قبنا يا وإنه بالإساق والقراعة لقوكين لنك نبدون كأموالد كيس حردي إساق وكان شابع لك قال كوان ما أنت إساق ما أنت ريبك هدو نعلا لقب سنسيدا samaalow ay taqaanaa madad kasta urfiga waa wax la yaqaan tuug markii reeradeedu wax ka soo dhaac reerkiisa baa la maruduuba arkona iga ba xoolal laakiin nafii sheeydaan baa la tagay marka waa musiiba waxay dheer marka awalam nanhaka anil aalamin wardadkan iska fogaa anaga soo kumaana dhihin adiga iska le waxa ka dhashay qaaluu waxay dheeran awalam nanhaka horima waanan kaaga reebin waan ba ka reebin anil aalamin unka kale la xiriirin سورة العنكبوت بان كسوة وتخضعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فني آدم قالك كستيقا كوسي أغوف بانيس قالك كستقال هذا كدما يجب سفرت سي أغوشي ويسي وعلا قلقوا أي انت أي أي دقنا أي قف مسافر أما واحد جيران لصو نغضا حتى اللو يغلق وذف قالي قالوا حير هؤلاء كوا بناتي وقبل هيدي أمد قد أهانت أما كوا إساقنا لين كنت مدياتين فاعلين كوا وحد فلايا رج مركزي كجسين حمانت أيقا بلاوين أيق إن بلاوين وصمر ما سبقكم بها من أحد من العالمين من أحد ونكر في سياق النفي وح إلهي أبوري أو إن كجهري أحد هو اسم جنس عالم دليل هذا ما سوى الله بقلي وح لقن حمدا قلي وإن كهري ملك وقت قام كوي جوا ويك شربدي رح يقدر سدين رج إن يدور إسكدجا متى اسمه إن رجع إن لقوا يبحوا يعسل كل الدليل المقع يارن وتم دار لبحة أما حبد وين أما دبنا عرب لقوا لي لو توين لبح عالم كم كوا أنا كسي أخلاقا متى مثلا كوا سنين سدي سعي فول جنة كوا أنت سافر سما يكون درس ده سد حد ولا ده عالم الإسلام أو فرب مركي بس ما يروح الإرادة سينسى أما بحوايا حساب قد أهنا أما تركوا سد حدا ولا مسلم أو فرما
anaga misal aragtay inuu soomaalidi soddon sano aan hataa waxaweyn ku dareen intaa keliya caalamka kale ku baahday mise ilmo ku beereen dad badan baa ku beeray way fara badan laakiin waxaa ilaama haddiisa inta ku beertay wax la dilay iyo wax carra qarsamay noqday marka alxamdulilah faqad caa daabir alqawmi aladiina dalamuu inuusan kaa ilmaha ku dhex noolaalin sidaysan u aafaynin meesha lagu arkaa lagu dilay hadda waxaa soo socda kolley waad arkaysaan baarlamaanada dowladda u dambeeya la gelinayaa in dadkaasi la xayeysiiya beesha lixaad waa dowladaha safka hore beesha toddobaad waa kuwa gaalada u dood beesha sideedaad waa qaniisiyiintii waa la soo bandhigay sooma soo lama soo bandhigi baarlamaanka waa laga hadla kolley wax hadda u dhimano beesha sagaalada hadda ay soomaali mar waa nasaara alcarab aad maqli jirteen soomaalida gaalowdo beesha tobanaadna way soo socotaa marka afar ay ka bilaabeen raga bilaabeen adduunya aakharaba ayagaa u naargeli doona baasha dad baa singareeyey dad baa waxaa bilaabay inta ku dhimata aakhira ayagaa dembigooda iskale inta wax ku banaysata gaalnimo iyo xumaan oo dhan ayagaa dembigooda iskale fatabacuu amra fircawna wamaa amru fircawna birashiidin yaqdumu qawmahu fa awradahum annaar xilliga ay bilaabatay iyo qaabka loo bilaabay meesha lagu baasmariyay waa la wada yaqaanaa kuwan marka maxaan idhi kuwa hore ayagaa ka shar badan intaasoo xumaan bay ku beeriyeen alla wuxuu leeyay ila camruka suubana cumrigaaga ayaan ku dhaartay qiimaha badan innahum qowmu luud la fii sakratihim xumaantoodii oo xaarfaqashada ahe dhexdeeda ay yacmauuna ku wareegeysanayaan xaafadii baa la wareegayaa wax musaafir oo meesha soo maraa la waayey ayagana waxay sameeyeen xumaanta bay bannaanka waxa weeye soo dhigteen asal ahaan waxaan yaa u bilaabay shaydaan inuu u bilaabay ayaa waxa weeye la sheegay wax kaleetu aqla xumidaalmale waxay ayaga ka dambeeyna ayagaa waxaa bilaabay aakhira naarta ay geli doonaa way ka dambe badiyeen umadaha kale siduu nabiga sheeg calayhi salaatu wasalaam fa akhadathum qawmu luud waxaa qabatay asaaxatu qaylida dhagajeexdeed musbix mushriqiina ayagoo waxa weeye qorax sooba yacni qoraxda ay u soo baxaysa xilliga qorax soo baxa jooga musbixiina mushriqiina shuruuq waxaa la yidhaha markuu waaga bari cadceedana iftiinkeeda uu soo baxa alla wuxuu leeyahay fajacalnaa waxaan yeelnay caaliyaha dhankeedii kore saafilaha dhankeedii hoose aan ka yeelnay magaaladhan oo sidaan u camirneed baa hoos laga soo riixay turaabteedii mar allaala markaa hawadaa la geeyey baa lagu dhawaaqay ayagoo wareersan oo nafta waxaa weye ay ka bixin baa dhulka lagu waxaa weye raawiyey saddex cadaab baa laisugu daray saddexda cadaab mid walba ummadaa lagu halaagay dhagax ummad keliyaa lagu halaagay qaylo ummadaa lagu halaagay waxaa kaleeto khasfigana ummadaa lagu halaagay iyaga inta waa laisugu daray ilal yoon bay godadkii waxaa weye ay qodan yihiin haddaad hata googol garayso quraa qowmi luudin aada qortid ama ingiliish ku qor godadkii ilal aan baxrulmeydaa loo yaqaano baxrulmeyd ood qori kartaa ilal yoon bay godadta intaas oo kunoosaa biyihii ayaga maalinta kasoo booday way ku jiraan teknolojiyada iyo cilmi adduunyana wax looguma faa'iidaaya xoolana kuma waxaa weeye intifaacayaan godadkii ilal aan sidii qodan yihiin alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa amdarnaa waxaan ku raawinay calayhim korkooda xijaaratan dhagaxyo min sijiilin dhooba la dubay ah sijiilka suuratu waxaan ku soo marnay alam tara waa dhagaxa asalkiisa kasoo jeeda ciidda la qallajiyey oo dabka waxaa weye la dhex geliyey dhoobada qayb ka mid baa waxaa weeye la dhaliyaa mar allaale markay isqabsato baa dabka la gelinaa iyadoo qoyan markaas ay qallafsanaanaysaa dhagaxa asalka iyada ayaa ka awood badan oo dhagaxa asalka marka dab la saaro waad aragteen dhaardhaaraa waxa loo yaqaana oo waxaa weeye waxa lagu karsada mar walba marka ka dambeeya dabkaasii batay isaga wuu jilcaya wuu kala babaxaya wuu daadanaya alla wuxuu leeyay ina fii daalika kuwa halaagoodii dhexdiisa la aayaatin calaamooyin baa ugu sun lilmutawasibiina kuwa cibro qaadanaya ama wax firfiirinaya tawasumka waxaa la yidhahdaa ninka inta wax kor joogsada wax ka faa'iida kuwa calaamooyin weyn baa ugu sugan sida loo halaagay oo loo baabi'iyey wa innahaa qowmu luud degmooyinkoodii la bisabiilin waddo bay ku sugan tahay waddankaas waxaaweye waddadaasoo muqiimaynag suuratu saafaat baan ku soo marnay wa innakum la tamuruuna calayhi musbixiina wabileyli afalaa tacqiluun ina fii dalika kaa gudihiisa la aayatan calaamad weyn baa ku sugan qudrada ebe ardaasha si kastoo waxaa weye u kibraan nicmada ilaahay inay u difiraan ilaahay markuu doono inuu qabto kama fakanayaan wamaa hum bimucjiziin la aayatan calaamad weyn baa ugu sugan lilmuminiina kuwa alla rumeeyey
وإن كان وحوا هذه أصحاب الأيكة هوتك كو أصاحبك أها لظالمين كو قردر سلا كو نجيرا لحين أكتو دي دقجرين مركدة إنكاري كو دعدي أهيان أصحاب أيكة أي كذا أصل اللغة ليك والي رادة همزة لطورة وانصامر نسورته ويكسو أرلتي شعرا صادنا ويكسو أرلتي مرك ليك أصحاب الأيكة أصحاب ليك أنت بواسح غروين سحوة معنى هذا بحي نغنى إساء أيكة مرك وارلك قيدها لأوريرت أما كينت لو يقعنا يدق جرين ألو بحولي فانتقمنا وانك أرقوسا منهم كوا حقودا وإنهما أصحاب ليك إيا قوم لود labi imaam oo wada gudahay bay ku suugeen wadadaas oo muubeenan aad jiiran bay ahaayeen ninka ka baxay Xijaaz ama Sham ka yimaad wadooyinka la maray ee waxa weeye caalamiga ayay ku dhaxtaala meelaha la maraya taqriiban labada wadan markii loo kala gooshay qofkii ka soo tagay ardul waxa weeye Xijaaz waa meesha Saudi ba u badan hadda meesha ku fadhida ama Sham ka soo tagay meelaha la mara wadooyinka dadka ay maraan bay ka mid tahay labi imaam imaam ka waa tariiq wadadaas oo hadan aad الله وحوله ولقد وحاربا كذب إني بيني أن حق أصحاب الحجر وذيك دات كيسي المرسلين وارير ثمود وانصومرن وثمود الذين جابوا الصخر بالوادي وادي الحجر ووادي معروفة صورة سأوه سيسو كصومرن وآتينا وحانسين آياتنا آيات كان وآدي آد أتربنا فكانوا وحي آدن عنا آيات حق وذا معردين هو كجيسة أردال بين نقدين وكانوا وحي أهان جرين عبوين كوذي والا ترترين يا ينحتون كوا قرتا من الجبال بوره ووين حق وذا بيوتا نقل آمنين أيقو قبوك كقبت بادين سورة العرب أنكو قاردونا إلهي نعبوين كوسي وحكمدها تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون من الجبال بيوتا أما وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون تكنولوجيا إيا ما شاي كقارين أودا وحقيقة كدن بيوك قاردون والله إن بدنا ما سوى شيئنا قرانك أيها لك قادنا إلهي مركو تلمامي التي لم يخلق مثلها في البلاد هل إن بقى لقيا بقول قفو أدوني جوت إن إيقا أنتي سحتا عيو عوي أود إيقا حقا قبن كارين ألو حقو تلمامي جابوا الصخرة بالواد أيضا دنبا قصوا مرني وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين وحد لو يقانا تمشلينتا oo biyaha laga dhex dhisay sida badaha oo kale ama suduuda la sameeyay biyaha lagu fataay dhulka waxa weeye kaynta ama baadiyaha oo kale waxa soo dhana iyaga ayaa ka shaqeeyay waana Ilaahay markuu tilmaamay tacwada markii loo bandhigay maxay ahaan ayaga isku tilmaamay inay wax walba u sareeyaan nacwooyinka la siina way tirabaneed maxaa lagu halaagay arag waxa lagu soo diray ciidamada Ilaahay asa yaqaana faaqadadu muhaaqabati asayatu qaylida dhagajeexda ahayd hal mar baa lagu shanqaray waa hal xabba bas hal mar baa lagu dhawaaqay sayxa meelo badan baa ku soo marnay waaxidatan fakaanu kaashimil muxtadir qof walba madaxa ay wadnaha dilaa hal mar bay dhulka ku wada daadeen kaashimil muxtadir sida qof macaanku yiraahdaa geed ama laan soo diiday meel ka soo jiiday jaqa oo ciriiri ah oo inteeda badnaad ee dhexda qoryaha ka wada jabeen aanay noqdeen baktigooda meel walba ku daatay الله حوله فما أغنى عنه كواسي وحمتر حق وذا عذابك اللي مركي لو ما وحي كانوا هنجري يكسبون كواش حقائس كبير كهركي كقارين الدنيا قريها أودا داري لسي جرين حلق إساقا وإذا بضشتم بضشتم جبارين أما محمد أتبعثون بكل ريع أتبنون بكل ريع آية تعبثون مركدت كبير بذن بي أهيان وشر بذن qolada ana qolada kale iyo qaraabada ahayna soo maray Samud iyo Saleh ama Hud iyo reer Samud labadaas nabi Saleh iyo nabi Hud dadka loo diray dad ehelo isdal inay ahaayeen meelo badan bay aan ku soo maray inay iimaanay doonta Allah wuxuu leeyahay la amruka soo banay umrigaada ayaan ku dhaartay oo nabiga Alle inuu ku dhaartay daatadiisa ama sharaftiisa ama umrigiisa waxay tusinaysaa qiimaha nabiga kaliya ayaa quraanka lagu dhaartay Allah wax badan buu ku dhaartay oo rabbinimadiisa ka mid ah qudradiisa makhluuqaadka kale laakiin nabi lagu dhaartay isagaa ka jira inahum kuwa la fi sakratihim waalidooda iyo wareerkooda dhexdiisa yacmahuuna ku wareega cadaysanayaan faaqadatuhum xaaqabati asiixatu qaylida dhagajeexdeed mushriqiina ayagoo oraxda usoo baxaysa waa xilli xoolaha ay fuufin dadkoo dhan ay soo wada jeedaan hal qof oo hurda ay jirin baa lagu qaaday hilfaha loo qaaday
فجعلنا وحيين عليها دنكيد سره او سيدان اكلو ددك غريها اي ددك اي جيرين فانسافي لها وحسوسيال عردي وسيده سيده واخ بدل هوس لغا سو غلي اهان بيرا ماركي لا بيرايا geedaha qarkood hoos baa wax laga soo geliyay ciidii Alla la soo qaaday markaas dhulka lagu musbaaray waan darnaa aleehim wa aadaw kisadahab waxaan ku daadin korkooda xijaaradan dhagaxyo oo min sijiilan oo la dubay mandudin bay mal doonta musawamatan inda rabbik bid kasta magac baa ku war meel cid ku dhicma dhagax iska socda ma qof kala wada tala galay oo madax ka galay إن في ذلك كقديس الآيات على مبيه وكسوة للمتوسمين تتكا وح فرفيرية وح كل عبرقات تتكا سي وحوين بالغة فأيدي هلا قودي وإنها ماشي كوى الوهلة لبي سبيل ودبا يكسوا وانتا يمقيم منك وعمل معروفة تتبضن با انت يتقين دل حيث يتقين وصور نقولين تبعي لي إبلاي الكسل والوهلة ولهذا ونبي كديري ماشي دل الوهلة وأهل معصية دل وعذاب إننا لو تمش ليهن أما الله دل حيستقين الله وحول الله سبحانه وتعالى إن في ذلك قديس الآية على مدو باكسه للمؤمنين هو الله رمي وإن كان وحو هذا أصحاب الأيكة هود كدت كيس لظالمين هو أردالة تدبضن أهل شربي أهين فانتقمنا منه ما كقار قوسن وإنهما أصحاب الأيكة قوم لوط لبي إمام ودقوده باكسوهين حقا دقمدو دي مركل داما ديقاندو دي ودادا صوموبين العد حجاز إشام بيقود حيسا حدودو دي با أما تقريبا لنكا كالي أبضا انتهاي اللهم حول الله سبحانه وتعالى ولقد حارب كذب إني حق بإني أصحاب الحجر وهذه قادت كيس المرسلين مركا وادي الحجر ومعروف وآتيناهم وحنسينا آياتنا آيات كان حقا ده وحبدا بانكسين فكانوا وحين نغضين عنها آيات كأب حقا ده معردين كوة كجيس وكانوا وحي أهنجرين نعم أهن ينحتون قوة غرت من الجبال قريها بورها حق أدمرك إلى بيوتا أغلى آمنين حلق قبوها سانك ولا بدل كوح لحيرا لا أيها وحي مقيق جرين بورتا وأسنعاء انت صوكنا سانا كذب أدنيا تدير باقاري وذلك كيسا بألاح قارك أدمرك بورتا ودد خسوها قابتا وهل دليلنا يا لكن علمي باكور رئين لأقاده بورتان إلا دليلين كرا خاركود ولا دليلين كرا وفي كل ما قد تقى وكله جاي ماشى اللي هي قال مزدلفة هي ماشى وادي تقريبا جبل أبو قبيس وده كبا حيسا دور ما لو الله مرة عزيزي سدا وكلا ماشى أنا وحلاقي يا با خرنبات كلا بعد أكل بور إلا نحصل بركوا شيء معروف الدنيا ما أنت عام كنا غضي لكن حل قاسي أي سمين جرين قريه كسم أي سنجرين أي قلان مر الله لمر بدلك قبوب يا هاي مركو كلل يا هاي نوادياش الأهل ذي واحدة لهر كل سنجر اللوح له سبحانه وتعالى فأخذت محاقبة أصيحة غيلدة لوجه أحد مصبحين أيه أرجع أوى بري سنايا ما ننعصب أهلق إلهي كدقي فما أغنى وحكمتنا عنهم أي حق هذا ما وحي كانوا أن يكسبونك وشغيز صنعاء أود هي عقل هي وحي أي سميان وهنتئها وحباء وما تارم إله باب سبحانه وتعالى واتقوا الذي وانسوا مرني أمدكم بما تعلمون أمدكم بأنعم وبنين وجن إلى آخر الآيات الله وحي له سبحانه وتعالى وما خلقنا السماوات غير ريالمان أبوني ولا أرض الليالي وما بينهما وحد أحدوذا هذي إلا بالحق حق نما سبب كدمويان عري بالوحاء الله وابوري آياتك إلهي بكم مدين إلا هذا هو شيء طبيعي قال هذا عقل هذا إنه يهيب عن صومه لذلك ذن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار وإن ساعة قيامة الآتية ومدء من دون تفصفح رسولك سبحانه وكليحة وكجيز الصفحة جيز الشيء الجميل ونعيزا سورة دواء سورة حوية مكية سادة رادة ما دام الجهاد أن لا واجب النبي إلهي هو اللي يكون كجيس وإن ربك ربك هو ربك الخلاق وألا أبورد بذن وحلا لوحو دونه أو إيمان بو حبورا العليم وألا أقوم بذن ولقد وحادب أتيناك إنا قسي نسوبا سبعا تضبوا من المثاني وحلا لابتاء ورانك إلهي مثانية إنه إسوه لي وصمرني الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابيا مثاني لكن بحلو لجدا تفسير كذا سورة الفاتحة صلاة أحكام تهذه كميتها آيات كستا ركعات كستا لتوكنا وإن أسألان لغا أخرية
سأتلادي اللوحولي والقرآن قرآن كيرا وكسيلي العظيم وين كمانا قرآن كوي كمتاي سورة الفاتحة قال أهم حالو شاقي شرفت يقيمة إلاني وأسورة دوين حديث كيدا الواسوية أعظم سورة في كتاب الله إلنا لا تمدن هكوف حاوي يتاقل عيني كلام ذات إلا دي لما ويحقي آداب النبي عليه الصلاة والسلام الله خاري قال هذا سجيران كلاهي وكنحن ولا بيك منتها سورة ضاها آخر كذا كسومر ولا تمدن عينيك سورة دانا وأيد الوال لا تمدن عينيك سورة براءة وحكو إيمان دون فلا تعجبك أموالهم ولا تعجبك فلا ولا لابد من مشي كو إيمان دون مرك الحاصل فيرنا لفيرنا لفتادا وشرنا وحلق هلا يا هوين كودنا هوين كوام هوين أما حجابنا أما حجاب إن شاء الله قبوا حيوان وسلام حرم سورة النور باقوس ومر يغض ضدنا أيقن هلا وتين يغض من أبصارهم لكن وحلا هلا يغض قالة تكنولوجيا ده وحن إلهي سي كوا نبقنا لولا إن إغنايا وعادة كوا نسيدة أكل مر الله لمركز إيش لنا عديد سيدة هذا بدعه لأن الله لنك أيق أبو من التاج منا وأدرت كاسمان ذو ذا قالوا بعربي عجم تذكر حكومة لي تذكر أحد يوم بايقانا تذكر حكومة لي أغلب كذا تنتي الإسلام قوي قالوا من معي لي وح اجتهاد كأما ذلك قصة ليزن قف كأنه إسقى وذلك ويبنى أنتها وحصوصها قح بدن إن المسلمين قالوا ده أصل كذا مسلمين أي أساس كذا بلا ما وعدة تكنولوجيا ده هو بنقطها أما مدن كلو كوميونيكيشن بنقطها أصل كتبك بالله وحي أبنى عدد مسلمين ودين تلقى عليه أما دولة المسلمين إن جينا الرد وده ما قعود إلا بدل مركة يتقين كبعض وحس هذا هو معروف أما واحد الدنيا خصا أبسان قفك أذيك وحكو داما مركة إن داك بوحسزي نحرست إلهي إنا الدفرتت أيا كد ألا نيسا درادت بلدي حديث كيدا نواسوه عليه الصلاة والسلام هلا وحكو لي إلى ما كي حقي بتعنا به أنا وراحيني أزواج غيبة قالوا دل مرقنا دل لي بأبديني أرتوح مساكين تصلاة دواج مركو بري أفرت إبرك مركي لقارة سيد حولي يجي أردين أنت سو كيلومتر إيسا قينا ما أنت إنا وحكي لنا لقياب فعنا يا وارت خاركود وحنا يا حد أداء دعون تآم أنت عنا إنا عنا قاركود وعارك إيسا تألين دا كالا دان ويشا قيستان هاي وحي وحكو عنا وارت لبا لبا أدملين إيسا قلنك لبا باو أسان كجيك حتى قدن معي لسان فبحكو قال تعنت انت للاخدش انت فرد مو بحسن فبال تدك قل لي كان عسد تدو ايا قانا حالك يا وانين كافاس وانت سو مليون او همتلي قاركود حتى انا درو الصحة اوسان لين فمال له حالك يا عونك لو اعتن سنة او حبا او راعن انو كسو عدو باور انت سو مليون قل لي سوشيال ميديا وارتين الحاصل ذلك فضل الله يؤتيه من ايشاء إسلامي ماذا وحكى سرية مالي قف حتى هذا مسلمي هو لالك هنتدي سئية وناقيسة إيش اللغة ما تاكتها إن بدنا كل يوان صار شيء قال هذا مركة محلو دي دي قال كان شفت إساقة ذات دي سكام وغطو حمانتو ويكسو جيدا حد بإنت قلب هذا قطع لغاين دينتا هذا أفو بيسا هي أخلاق دار ألو عليه ولا تحزن عليهم كوان كركو هذا هو أمر قونين حمانتا أي كزب عين دينتا أما ذيك أما الله سبحانه وتعالى واخفض رارع جناحك دوان كذا للمؤمنين كوا على الرمي كوا على حق وضعوا لها خاصة كوا دن ليد أمر لبنى ياشا وساقين تا أقوم تا إذا تكرفاتنا ويلك كمدية كوا إن لو دوا نبقان إله كبري جيري سيدا سانا قرآن كي سنة دولو فري ألا بحولي وما خلقنا سماوات الرجال من أبور والأرض والليل وما بينما أنت ودحيس إلا بالحق حق نمم وياني أدلة التوحيد بي كمديهن أمانتهد وإن ساعات ساعات لا آتية وإيمان دون تفصفح اسكتاف هو أصبح دافد الجميل وروح بدن وإسبدن إن أذي لغا أود بذي تبر يرها أملين سور ميلا بدن بانقو سومار ني إن ربك ربك هو ربك الخلاق وألا وحبورد بدن وحودون العليم وألا قوم بدن ولقد وحاد بأتينا كينا قسين سبعان صدوة وسورة الفاتحة بسنك يا لغا بلابا بسنك علماء قارب حيقبان إن آيات أهن أيد أذن بيسا مركا سراد الذين نمت عليهم بأيد نغنيسا هذه بس مرد اللي قلتها تدوى أيد أذن مرول بنغنيسا ومسألة متفقة
sabcada soo min almathani waxa la laabta ka mid ah ragacad kastaa lagu soo celceliyaa loola jeedaa walqur'aana qur'aanka alcadiima weyninka bana laa tamudannaha eegin ama ha ku taagin caynayka labadaada indhood ilaa maawi xaggii mataclaa bi aan uga raaxaynay aswaajan qaybo minhum gaalada ka mid a maxaan ihi dad yarbaa dhaqaala haysta intooda badan waa dan leeya waxba ma haystaan gaalnimana way u dheertay dulligeed walaa taxzan ha murgoonin calayhim kuwan korkooda iimaankaasay ka leexan inay ka cararayaan maxaa yeele nabiga waan soo marnay lacallaka baaqicu nafsaka falacallaka baaqicu nafsak ama afxumadii ildarada ay samaynayaan ama ilaah hanuunin doona ama waa loo talin doonaa labada waqfid janaaxaka dhabankaada dabci lilmuminiina inta alla rumaysay janaaxa meelo badan baa ku soo marnay qofka xitaa haddaad la kulmayso kaasoo horbaxay wejigaada adoo dhibaataysan oo waxaweye murgeysan ama xanuunsan inaad waxaweye xoogaa weji fiican ku qaabushaa fiican wayna imaani doontaa suuratu lbaqara hadalka ama dhuuqasan wuxuu ka khayr badan yahay xoolo lagu sii qofku inaad saa dhahdid waas boqol kun sii soo dhahda oraxan fiilaad dadkaada kulamadka waa ku amararaya shaqa tagen adamaa meesha ku dhig axadhaanta oo baas fiicantaa hayo hore maxaa haysaa hataa shilnasi nimaa nooga sheekay nin akhyaar ah aan xafiiskiisa ku booqano dhe meesha waxa u yeela hal jeeg oo caana ah labadaa ninna waa laba nino dhaqaal ahaan ka hooseysa xilkas ma lah bal inta kuwan ay ka tagaan mo iska dhigta jeegiyo soo qaada mar walba koob ku baxsina uu cabda u dhaqo noo sheekayna caana meeshaana si fiican loo soo gargari weligay meel baa wen udhahay labaatan iyo dhowr sina ka soo waray waxda kale shareecada diida bal adi meesha iska dhegay markay dadkaa ku dhaafa albaabka soo ceeraca laakiin ninkaa calooshiisa gaajaa la guban baahiyo kugu soo laama danta aan ula tagnayna islaanna wax noolma qaban qaraabanimana waxman la xiriirin maalintaas ay ugu dambeysa budhe waa lagu waayeela waxaa la diidaya marka uu nabiga yiri tilmaan xun anaga malin waxaad okalo haddaad waxba siinin qofka weji furan oo akhyaareed kula kulan waxbixinta waa darajo uusan ilaahay siinayno qof walba mar walbana laguma waafajiya waxay leedahay waxbixinta saddex darajo soomaaliya waxay ku maaday waa kurbo ii kor ujeeda ii kabatuura la kala dhah kurbo waa ninka isagoo kabalaanka soo ag istaagay barcaawo wax aan ku laabta reerka male gabadhi baa hadda igu mashay isbitaal bay ku jirtaa isbitaaladan xaafadda ku yaala mid kamid ay ka dhacday ninka goobjoog aan nooga sheekay nin baa gabadh geeyey abaar markay ku jirtaa loo soo qoray 300 iyo xoogag biilka markii loo dhiibay ninka qadaaqadaa u dhacba isku nax 300 kaashinta ku keen telefoona la diray war ninka hawilaa koomaad ku jira islaantina meeshay ku jirtaa waxadday halii sheega nambar inta meesha la taagan yahay ba xafiiska kaashiyeerka waxaa ku soo dhacay laag 300 ku dhiidhiid ninka hadalkaad maqlaya waa seexsanee waa soo kaca soo dhiidisaan iskale ninka ka sheegeeyey waa dhahay caawa dhiiggeyga haddii la sare waxaa ka soo baxaya ninka hebela magaciisa u dhaha yacni sida ugu duceyna waxaan ku duceyna xataa garoweyn korbaa liina dad iska dhalinyara oo mashaarkooda 20-20 ku yahay bisha caawa 12 mar nin 900 lahaya jira kana dad caawa kusii baribiri 500 gaar xagalokeen isitaalkan waa arin security 24 hours banaanka la fadhiya meel iska dhuuman xataa meel erga kurbaa la yiraahda taas qofka meesha ilaahay waafajiya albaab fara badan ay dadku halaagsami doona ilaahay kaa dhex saaray waxaa la arkay diyaarada adduunye kasoo dhacday hawidaasoo dad noonool ay dhulka kusoo dhaceen ma dhacday mis ma dhe guri gubtay iyo ilmo dhex fadhiyaan maad arg hooyo dhimatay iyo ilmaheeda naaskeeda nugan iyadoo meyd maad arg adduunye waxaa la arkay ma jir midda labaad maxaa la yidhahdaa kor ujeeda waa qofkii ilaahay waafajiyay sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ninka alla waafajiyay inuu wax bixiya nimaa noo sheekay wuxuu dhahay anagoo xero iska socona maalina salaam nin baa gacanta lacag marka u geliyay war maanta re masaajidka inaan ku bixiyay culimmada waxda arin ma garanay maanta wax masaajidka istaaga malaha lacagtaana ilaahay waxaan ballan kula galay inaan jimco kasta baxay nin xerooba marka gacanta loo geliyay tan marka xagga ilaahay ka idman tahay waa saacat ijaaba ilaahay baa kugu dhowray ninka isaga ahaa caawa waxaa laga jooga 12 sano bani aadamka isaga la da-daa mar shaqo la bilaabay
in isaga la noolal caawa ma jira. Waxaan garanayna aadan aragnay cilmigana, waxaa la yidhaha cilmiga adiga aad aragtay iyo midkaad laqbaysay, midkaad adiga aragtaa saameyn badan ma tahay masima. Midda saddexaad waxaa la yidhaha kawatuur. Kawatuur waa ninka deeqsiga la yaqaana, odayaasha dhaqanka, culimada diineed, masaafirka jidka jooga ah, ninna haddaad kabaa xirnaad reerka ama baxa, midna haddaad soo galood kaadid waxaaway masqusha u hortaagay. Kaana waa kasii darajo sareeya sama saddexdaas. Marka hadduu ilaah ku waafajiya khayr alla ku waafaji. Nabigana waa noo tilmaamay sadaqa aad adiga bixisa sigasay u badan tahay xoolo nasqaamaysa. Waa arrin mujarab. In kasta oo bakhayl ahaa ama ehelkiisa ku noqda ama bani aadam guud ahaaneede ayaa waa lagu imtixaan. Maxaa niri adduunyada intuu joogo laba arrimood lagu imtixaamo. Xoolahan isaga waxa ay horta inuusan ceyrtoobin, bakhaylka intaba ma ceyrtoobin, laakiin gaajo ugu dhintaa, ilmahana way ka fasaadaan. Hal tusaale ugu baxayaa marka odayaal isla socotaa nin qaraabo ayiin u soo martiyay war hebel balseedata intaanoo madaxweyne isla socota oo weliba reerka adi godobtaadi ah ma arkaysaa qaraaban aruurinayna hawshaana u socon. Wuxuu dhe adan xoolaha la bixinaya maxaa loo bixiyo soomaali dhaqal bay la-aan jirtay, ama waa tolnimo iyo waa saaso in ilaahay kugu dhowro wiil iyo geelna alla ku siiyo. Wuxuu dhe waxaana xoolo meesha taagan asgal, waa arigi, waa dameerihi, waa loodi, waa geeli, waxaana wiil oo nin walba usha intaad lagaa gashta waa taqaana geel jiraad isdhaafsada aad sida masaajid meel taagan yaa dhal waa ilmahaba annahay mashquulin adinkana halu go-ine ay irdanaysaada inta loo dhaamin lahayba waa haystaysaa. Ninka isaga ay taariikhdu waxay qoraysaa isagoo indhala oo waayeel ah oo xaafad qaraabo buul dhinac ka dulduleela ku jira ay nafta gaajo kaga baxa. Waa arrin xaqiiqa way badan tahay qof kasta intuu arkidi waa u fiiri. Marka waxaad awooddo ilaahay ku karsi ha ka leecanin, waxma bixinaysa sooma hadal xun iyo ficil xun iska ilaali. Cadaabka ilaahay keenaya subxaana wa tacaala asbaab badan baa lagu keenaa, iska ilaali. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waqul waxaad tidhahdaa suuban innii aniga ana aniga annadiiru middiga ayaana almugeyna digadiisa caddah kamaa sidii si lamid ah anzalnaan ugu soo dejina cala almuqtasimiina kuwa wax qaybiyey. Qur-aanka qaar bay qaateen qaarna way beeniyeen. Muminiintii diinta ilaahay bay ka hor istaageen, muqtasimiinta dad badan baa lagu fisiray. Qolooyinka hadda laga soo sheekeynayo taqaasamuu billaahi lanubayitannahu wa ahlahu way ka sugan tahay. Quraysh waxay samayni jirtay dadka way qaybini jirtay oo iyada ah qolo walba meel intay fariistay nabiga dadka way weydiin jireen xagee u socotaa, suuq heblaayaan u socotaa, waa la sii deynaya. Ninkaasaan maqlay arrinka aan u socdaa ninka dhaana ima waa la handadayaa haddii laga baqayo dadkiisina baana loo sheegi jira. Dadka qaarkood baa dad boqorro iyo qabaa-il laga baqayo gacantooda sarreysa ka dhashay kuwaas been iyo waxaan jirinaa loo sheegi jira. Sidii ninka la yidhaahda Abuudar qisadiisa taqaanaa mar allaalla markii la garaacay nin baa dul istaagay wuxuu dhahay ninka ayuu ka dhashay Bani Qifaar, xageed ku baxsan doontaa ninka haddaad dhasheen, hal mar ay kala carbeen mataa misma. Muqtasimiinta marka waa kuwa sidaasoo alla wuxuu leeyay alladiina waxa jacaluu ka yeeshay alqur'aana qur'aanka cidiina gabala gabala qaarna way qaateen qaarna way beeniyeen. Fa warabbika rabbigaa baan ku dhaartay alla isa isku dhaarana ilana saalanahum weydiina kuwa ayaga ajmaciina dhammaantood xumaanta ay sameynayeen halal baa loo weydiin camaa kii xaggii baa wax laga weydiin doona yacmaluuna ay sameeyeen gaalnimada ayaga ay galeen wax baa laga weydiin inta ayaga gaalowday sababkoodana cadaab baa loo cadaabayaa. Waqul waxaa tidhahdaa innii aniga ana aniga annadiiru middiga ayaana almugeyna degadiisa caddahay kamaa sidii si lamid a anzalnaa aan ugu dejina cala almuqtasimiina bimacnaa kuwan waan cadaabi doonaa makasi loo duleyna. Waa arrin macruufa dad ayaga maxaa niday ka tiro badnaayeen kana tayo badnaayeen baa ilaahay hoos geeyey ayagoo duleysan baa seef lala dul maray. Nabiga maalintay bixinayeen gadaal buu soo fiiriyey toban kun oo ciidan isagoo watuu soo galay gacanta way qaadi waayeen ay baqan kulligood. Alladiina waxay jacala alqur'aana qur'aanka ka yeeshay cidiina gabala gabala jamcu cida ee cidiin lagu jamciyey. Fa warabbika rabbigaa baan ku dhaartay ilaa nas'alannahum waa weydiin doonaa ajmaciina dhammaantood halhal baa loo soo istaajin camaa kii xaggii yacmaluuna ay sameeyeen xumaantii oo dhan baa lasoo muujin. Ee fastac kor ula dhawaaq bimaa tuumar waxa lagu farayo wacarad ka jeesa canilmushrikiina kuwa gaaloobay
سدح سنة كبعد أيضا سودكتي سنوات سرية يا لي رضا سنة سدح الآخر كذا مرك النبي للحر روا عد الله لعد أنا كسوما أكتنا واتن عيد دليلك إنك فإنك أنا أياك هذا فعلا المستهزئين أيضا نبدأ نواصل شغلنا ننكست النبي كما أنت أي سودكتي كذي بعكس شغل الدنيا إنه كنا ولا ذا كحرام فأرد ما أنت ننكست وبعكس شغل أما عربة هذا أما عجمة هذا أما قال أسلحة هذا حبينك وبعكس شغل أمان وقدم بين الذين كو يجعلون يلين مع الله يبوين حق إلان آخر الله كلف سوف دبد ما يعلمون وغندونا إرب دنبيدة عملك حنك أي سمعين وحلو قدنا يا توحيدك على النبي هي الذي سأل اسكو حري والنبي عليه الصلاة والسلام حق يسوى واجب أما إساق الشخصية ديسي أيضا أيضا كالوصوص وإلا معنتها وبني آدم عيد العين هي أفهمده هي هروبتانك وحلق الشيخ يقول بيسنا يا ولقد وحى حقيقة نعلم إن أكسونا أن قادي يضيق صدرك حبت كادين والعرير نقنا بما يقولون وحي ليين شخصية ديسي هذا الذي بعث الله رسولا صحابتي وحلق الشيخ يا دينتي ومن باب الأولى بحال قلت لي مدام وسن جهاد معروف هين أمر لأن لجدين فسبح بحمد ربك أيضا دم علماء وحيدا وعام نفت هذه بالغودي بأهل كاذب والغودي بي بسم الله أنت تهدد ويسيسي الصلاة دوك مركت إله وكا قالي ومشا إقالة إيدتك دين الله بيهاش أي زمين أيان إن إسعجيان أما إسن عبان أما يدر بك بعد زمان بسم الله هذا تهدد رفت هذا صلاة الحاجة لو دليش أيضا لبرك عدد دوك بسم الله إله إله بكا ساري سبحانه وتعالى فسبح تسبيح سبح حمد ربك ما حد ربك هذا كلهم وكلها من الساجدين صلاة الحاجة محنر ومعروف وحكست ونفت هذا أهل كذا دين هذا كله علماء بدهم يكسبوا أنت أمر كل اللي بآخر حياتهم إلى إلهي بريان ألا ندعو هذا أقبل هذا قدنا ولا يكاف دين تودنا ولا إلى لي أما نبيك آيدة وحال لي وعبد ربك ربك عابد حتى يأتيك إليك أتم هذا اليقين أيضا سورة المدثر أيضا إلا معناتها يغينت وغيره وعندما يشكى سعر إيسا تتكى عن عباده سنين أنك أن أنقى أن أولي هذا وبين وحجر ما قبشان تسلا أن تكونين ألا قبقان وأولي حد الكشف وقاري سلاده وكتك أفرتن سنة أود ما يسلاده تكذ تتكى مجتمعين وعالم الإسلام ويكوب أنت أنك تتكى أنه ألو أركا لما ده سلاده معي ده حرم كم كسرت كذا بابك كله أبا معروف عليه قان وما شاء بعض الله هذا إله يغفر أذان وجعل لي عبادك كوري على النبي قال كوري لله النبي استوى الصلاة أصوه قاضي با هذا أنا أنتو دوا خورر جيش كذا عيسو أنت ما تهمس ما استوى حنو سمح وقتك وعي إله يكتيس بحقه قرن ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر تنذب ملك ومعصوم وهذا أنا دبعتي سني وقوش يسوع كنت كان له way nafti maxaan ku jiraa nabiga qabtay oo biyo lagu shubo mar laba lagu shubo mar saddex lagu shubo indha kala qaaday asalla nas faadalka nabiga ugu dambeeyay calay salaatu wasalam marka dadka saadhaaya aydan aflagaadooda iyo qajacdooda lagu mashquuleen dad muslimiin ma waa gaala maxda qofka shanta salaad uga tago waa mahallu ijmaac inuu gaaliyo shaafarta madhabood ama toddobada madhabood ay isku raacsan yihiin iska ilaali salaada ilaali هذا صلاة الدكان أيضا خمر عبا يعوي إيمان فسوى أنت حديث النبي لا إله إلا الله هو يبد بادي لكن شنت صلاة ما دام وكتها يسيب كلية أودها وحدوانا بها كم مقضينا بمسألة خطرة أولي لمن أرنك الله من نقض مجتمعنا إذا يرتاح ما أنت مركلنا لو فيري عالم الإسلام هو حكجرة لكن أرنك حيابا أنا قال نسيب لأنه مع السيدة نقوب أهدي بكم انتهاي marka uu leenimo warkeed ma jir haddii doona asagoo hawada boobay hala way dhacdaa sama way dhac ayda hawada booba ma dhici karta wax badan baa la sameeyay caalamka awl amka yurub iyo ninka tagay mareekan qof taagan bayna samaa wal ard ina arata laga yaba sama sama markan shawii qabanaya maasha aanu taageen lugu gacanta oo waxa way kor u taagaya saanada hoos ka fiiris wax muqdum sama waxa waa wax iska caadi ah la sameeyay waxa baad ku xiran ma waa in la saraadi tiknoolajiyada laga dad baa lacag ku arursanaa wadada habeenkii ayada labada lugo taa laabanay dadka qofka aqbara ma jamaa wiil galaas hotel $1 laga tooray ama halgan
dadku isanay dhaama ku qosla qaar sawir laga la sawir orga anigu waxaan hadaan u maleeyneen inay dhahan caalamku meel kasta ay ka dhacdo wallahu subhanahu wa ta'ala alam saakum la ghayra lahad